kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dunida TV qodobada aan maanta inii soo gudbi doonana waxa qayb ka ah waa kuwa ma shakhsiyaadka oo Mareykanka xayiraada ku soo rogay kadib tilaabo ka soo baxday wasaaradda umuuraha dabada dalka Mareykanka khilaaf xoogan oo ka taagan magaalada Baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in doorashooyinka aan lagu qaban karin xarunta gobolka kadib markii loo diiday dhaqaalihii uu qaybta ku lahaa ee doorashooyinka laga helayay iyo Cali Guutlaawe oo xibna ka tirsan mucaaradka magaalada Baladweyne deegaan doorashadoodu taa u xiray kuraastoodii kuwaasoo uu ka mid yahay afayeenka ra'iisul wasaare Roble qilaafka dhaxteegan maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya waxa uu salka ku hayo xaaladda dalka Ukraine oo ay ka sii daraysa ciidamada Raashiya waxay ka dhex dagaalamayaan gudaha caasimadda dalka Ukraine ee Kiev wararka iyo macluumaadyada kale ee ka soo baxaya wadamada reer galbeedka iyo NATO ayaynu eegi doonaayo diyaar garow halkani waa dunida TV fadlan daawada hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato hamogaan ina subscribe saarto YouTube kan waad ka mid noqoto asxaabta halkani ku xiran mahadsan dawladda Mareykanka waxay shaacisay in xayiraada dul dhigtay xibna sarsare oo ka tirsan madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada dawladda Mareykanka waxay sheegtay in dib u dhacyada doorashooyinka ku tumashada dimuqraadiyadda xasilooni darada Soomaaliya darteed ayuu qaaday tilaabo muhiim ah sida uu shaaciyay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Master Belka waxa uu sheegay in dawladda Mareykanka ay fiisaha xayiraada ku soo rogtay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada kuwaas oo saldhig u ah dib u dhaca doorashooyinka oo la filayay in la soo gabangabeeyo maalinkii shalay ahaa oo Jimce ahayd wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in shakhsiyaadka ay ku soo rogtay naqabateynta iyo socdaalka ay yihiin kuwa muhiim u ah xaaladda Soomaaliya waxaa la sheegay in Mareykanka uu dirbadiiba bilaabay isuristaag uu ku sameeyay mas'uuliyiin sarsare oo doonaya in dalka Mareykanka u dhoofaan kuwaas oo wata fiisaha dalka galka Mareykanka ujeedka waxaa lagu sheegay in ay tahay u ciqaabida xasilooni darada Soomaaliya iyo dib u dhacyada doorashooyinka liiska la sheegay in Mareykanku ay xayiraada dul dhigeen waxaa ka mid ah saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada kuwaas oo kala ah Koonfur Galbeed, Galmudugga iyo sidoo kale maamulka Jubaland saddexdan maamul ayaa la sheegay inay u dub dhaxaad u yihiin khilaafyada kala duwan ee doorashooyinka hareeray iyagoo dhowr jeer dooda ka dhaxabuuray mas'uuliyiinta dawladda iyo arrimaha doorashooyinka kuwaas oo mararka qaarkoodna keenaya xujooyin doorashooyinka dib u dhigaya waxaa la sheegay in dawlad goboleedyadan ay la kulmi doonaan ciqaab adag oo dhanka socdaalka sidoo kale taliyaha wareeta ayaa danaba sugida iyo sirdoon ka fahad Yaasin oo iminkana qalqal dhinaca arrimaha doorashooyinka abuureya ku jira liiska taliyaal ciidan oo lagu eedeeyay inay xadgudubyo geysteen ayaa la sheegay in liiska ku jiraan kuwaas oo ay suurtagal tahay in loo diido inay Soomaaliya ka dhoofaan ayna tagaan dalalka Mareykanka gacansaarka la leh madaxweyne farmaajo ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ay saameysay xayiraada ka soo baxday Mareykanka waxaana la sheegay inaan loo ogolayn inuu socdaalo uu sameeyo gaar ahaan inuu tago dalalka sida dhow la shaqeeya Mareykanka maadaama uu xasradka abuuray xaaladda Soomaaliya uuna dib u dhacyo ku keenay doorashooyinka asagoo adeegsanaya awoodda qaranka wararka iyo macluumaadyada kale ee laga helayo xayiraada Mareykanka waxa ay sheegayaan in tani ay u muuqato tilaabadii koowaad ee Mareykanku qaadeen balse ay soo socdaan tilaabooyin kale oo ku xigay kuwaas oo qaarkood deganaashaha looga qaadayo mas'uuliyiin sarsare oo deganaasho haysta dalka Mareykanka xiisad u dhaxaysa filla Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa la sheegay inuu ka carooday kadib markii loo diiday qasmaha uu ku lahaa dhaqaalaha doorashooyinka xarunta gobolka gaar ahaan goobta loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka ayaa la sheegay inuu qalqal ka abuuray asagoo ciidamo badan keenay aroortii qoreeyta ee saaka iyo ahayd in shahaadooyin lagu gudoonsiiyo xibna sarsare oo dawladda ka tirsan kuwaas oo doonaya inay xildhibaanimo soo qaataan
wararkii macluumaadyada ayaa sheegayeen Cali ee Jeete Cismaan uu ka xanaaqay kadib markii madaxtooyada Hirshabeelle yimid Soomaaliya ay kala tuurteen lacagaha laga qaadayo musharrixiinta loona diiday qasmaha uu ku lahaa doorashooyinka. Wararka kale aynu helay waxa ay tabaxayaan in Cali Jeete Cismaan fil Soomaaliya ay uga baxday heshiis hore ay u la gashay taasoo ku saabsanayd in doorashada xildhibaanada uu door ku yeelanayo maadaama markaasii madaxda Hirshabeelle aysan ku sugnayn magaalada Baladweyne oo ay xiisad ka taagneed maamulka gobolka Iiraan kaliyana uu ku sugnaa. Fil Soomaaliya markii Cali guud laawala keenay Baladweyne kadib waxa la sheegay in xiriirka u jirtay gudoomiyaha Cali Jeete Cismaan taasoo si weyn uga xarooday. Wararka iyo macluumaadyadu waxay sheegayaan in Cali Jeete Cismaan uu ciidamo badan aruursaday taasoo ku aadan cabsida la xiriirta dhinaca doorashooyinka. Waxaa la sheegay in waxa ku marayeen hadii fil Soomaaliya isku daydo inay boobto kuraasta qaarkood gaar ahaan midda beeshiisa inuu qaadi doono tallaabo adag oo dhinaca militariga. Wararka ayaa sheegaya in xibna sarsare oo xildoonayaal arintan ay door ka qaadanayaan iyagoo doonaya inay cadaadis saaraan maamulka Hirshabeelle madaxdiisa iyo sidoo kale fil Soomaaliya. Dhanka kale tan Cali Guudala Xuseen ayaa go'aansaday in kuraasta loo xiro xibna sarsare oo mucaarada oo lagu dooran doono magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Xibnaha loo xiray kuraastooda waxaa ka mid ah afhayeenka ra'iisul wasaare Roble Maxamed Ibrahim Cabdimow, xildhibaan Beene Beene, iyo sidoo kale Master Daalo oo ka tirsan xisbiga Xasan Cali Qeyre. Shakhsiyaadka loo xiray kuraasta ka dhacaysa magaalada Baladweyne maalinka biriya waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dadaalada socda ayaa muujinaya in Cali Guudala uu dhammaan kuraasta u xiray shakhsiyaadka maalinka biriya la dooranayo kuwaas oo intooda badan ah mucaarad si weyn uga soo horjeeday afila Soomaaliya sanooyinkii la soo dhaafay. Dhanka kale tan gudiga doorashooyinka heer federaal dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa soo saaray liiska 11 kursi ee ugu dambeysa deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ee Baladweyne. Kuraasta la soo saaray oo 11 waxaa la sheegay in la dooran doono maalmaha soo aadan. Gudiga doorashooyinka Hirshabeelle waxay sheegeen inay tixgelinayaan dadaalada madasha wadatashiga qaranka iyo heshiiskii lagu heshiiyey ee ahaa in si degdeg ah loo fuliyo loona soo gabangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka inta la gaarin 15 bisha Maarij ee fudan ugu soo haysa. Khilaaf ayaa ka dhex xoogan maamulada gobolka Hiiraan iyo midka gobolka Shabeellada Dhexe. Khilaafka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dhulalo iyo sidoo kale iyadoo qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ay doonayaan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir in gobolka Banaadir ku soo dara. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayra Makaran ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad oo hoos yimaada degmadaasi lagu magacaabo xilligan gobolka Banaadir taasoo ah tilaabo sharci darro. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dalka Ukraine waxa ay ku waramayaan ciidamada qalabka sida ee dalka Russia ay ka dhex dagaalamayaan gudaha caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in boqolaal ka tirsan dagaalyahanada sida daacadda u taageera Raashiya, gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo sidoo kale diyaaradaha sida qomaatiga u kaca ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo xoojiyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo loogana hortagayo cid walba oo isku daydaha in ay qalqal geliso ammaanka waddanka Ukraine oo ay si toos ah ula wareegto. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Raashiya dhankeeda waxay sheegtay inaysan iminka jirin wax la yiraahdo Ukraine, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay in Belarus ay kala hadasho arrinta la xiriirta xaaladda Ukraine iyo in maamul cusub loo sameeyo. Mareykanka iyo sidoo kale wadamada NATO war ay soo saareen waxay ku sheegeen ciidamadii ugu badnaa wali ay ku daad gureynayaan wadamada xuduud kale la Ukraine waxayna bilaabi doonaan howlgal military. Dadka badankiisa cabsi waxay ka qabaan bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Walaaca laga qabo dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dadka badan ee ku dhimanaya ayaa aad u kordhaya. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay kor dhaafayso boqolaal ruux halka boqolaal kale tan ay godadka hoostooda ku dhumanayaan. Waxaa la burburiyey xarumihii dowladda, kuwa militariga iyo goobaha cad deganayeen. Xaaladda ayaa u muuqata inay wali sii adkaanayso. Warkaas ka daawanayseen dunida TV waa intaas sidaas iyo nabadgelyo.